gudoomiye cabdi xakiin kaga mahad celinaynaa inaad ogolaato inaad la hadasho telefishinka universal. Intaas kadib su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay khilaafka idiin dhexeeya adiga iyo madaxweynaha puntland siciid cabdullaahi dani muxuu ka bilowday? بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على امر الدين والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين سيدي ان خلافك كدح بلوضاء قدومية هي مدحوينة بطلانه كاية كل يومها وحكوها يا سلك شرعيات وهي برمانكو وحيردتشية وانا محيا هيدين الى ليها الشروع ذا دلك وانا هيدا دلك اوصر رسا هيدا هان ان كايقونا كاس ام بوها وحوية سلك كوها هي شرعيات واي وح كلا نسوي ما كره ما بتشلا قناع السنة اسكما درسنا وشركة من هنا وحال اسكما نان درسنا وح كلا نقد حيانا ما بتشلا لكن وحنا قد حيا وحيا هاي انان ولا بقى انستيوشن midban in oday u yahay waliba isaga uu dheeraya madaxweyne dalkayna ahaa odahay waxweye qof aanu isaga dalka ugu sarreeya ana institutionka baarlamaanka aan u ahaa gudoomihiisi ama speakerki waxa keliya marka sukaa keeni kara waa shuruucda anugu marka waxaan qabaa oo aan kitaab gacanta u saaray oo u dhaartay waa dalka iyo dadkaan xilka u hayo laakiin ma ahayn inaan madaxweyne raali geliyo ama wuxuu rabo aan ka jawaabo ama aan muurkiisa ilaaliyo isaga laakiin ujeedkayga iyo hadafkayga wuxuu ahaa kii layga doonayey oo ahaa in ummaddu ii dooratay ama xilka aan u qabtay shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba kaa marka waa inaan ilaaliyaa waxa uu xaq u leeyahay intaa waxa dheer oo iyadana aanna fahamsanayn oo isku dhuc ka imanaya madaxweynaha annaga shaqaalaynay وحاولنا معنا تهي كمبري آنو أمضوا ليه ضحي ونور ديبتين أنقا بكوز تدكو أنقا يوح نور ديبتين أنقا وكلكا أنقا متلا كمبري قولي أيان وحانو قولي من ماريا ومامولي أما ماذا حوينا واحد وانت ده وي هذيك حد مركا داد كمبري مسؤول كتهي أو أمضوا أي كور ديبتو كمبري قمنا ملاها هادو ديبتين سوى هادو قول حساب تنكي سمريه سو دادك إيو دادك إيو إيو سقع هادو قول مدحيس وي انتا كليوي inaanu ku ilaalino wixii aanu u dhiibnay weliba maaha inaanu fikirkayga iyo maxadiga ku ilaalinayne inaanu ku ilaalino sharciyada dalka iyo dadka u taal iyo kontaraag umuddu ka heshiisqodobada sharci ee maalmaha u horreeya ama maalinta u horreysa ayay ka doodaan waxna ka bedelaan waxna ku daraan waana xuquuq iyo ay leeyihiin dowladdu waxay isku daysaa inay kaa faraha la soo gasho waxay isku daysaa inay kaa wax ka bedelaan waana shaqadii baarlamaanka oo anaba kuu sheegay shuruudaan isku hayne qodobka 4-xidanaad ee dastuurka awoodaha uu baarlamaanka siiyey ayaa had iyo jeer xukuumadda faraha isu gelisa maxaa ka mid ahaa ajendayaasha ay farageliyeen ajenda markaan dejinay waxay isku dayday xukuumaddu kaan anagu saanu u dhignay inay bedesho waxaa ka mid ahaa ajendayaashaas haddana waa la miini maskareeyey waa ujeedkay doonaya inay dagaalka aniga ugu socday waxaa ka mid ahaa heshiisyadii dowladdu soo gashay waa imaaraad la soo gashay oo eerboodo lagu wareejiyey
haddana madaxweynuhu intuu tegay buu dib isoo cusboonaysiiyey dowladdiisii markuu cusbaa haddana waanu ka aqbilay haddana xilligu la soo ballamay oo bishii sideedaad ahayd way dhaaftay dib eegis marka baarlamaanku xaq uu leeyahay shacabkiina waxay ka muujiyeen consayn kuwaasaa marka ka mid ahay sidaan ognahay dabcan cod gacantaaga ayay xildhibaanadu kaaga qaadeen xilkii guddoomiyenimo ma aqbashay xilka qaadistaas maya sharcina maaha eg maxaa wax lagu aqbalaa soo sharciyad maaha eg arrintu ma aha guddoomiyaha annagaa dooranay annagaana ka qaadnay maaha arrintaas eg waa se iyagu ka doodayeen lakiin way ka duwantay guddoomiyaha sifo sharciya lagu doortay sifo sharciya laga qaadi karaa oo miyay la iska qaadi karaa mise waa wax qoran oo qaabka wax looga qaadi karaa maya waa wax qoran lakiin tira soddon qodobka tobnaad habraac buu leeyahay guddoomiye marka wax laga qaaday maaha waxaan ka qaaday maxaad ku diidantaa habraac sharciyadana soo baro qodobka tobnaad ee xeerosaadka waa inu waafaqsan yahay miyaad dafirsan tahay inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin shalayba hadday ku doorteen inay kaa qaadi karaan xilka xaq bay u leeyihiin laakiin waxay ii marayaan habraac sharciya maaha xildhibaanadu inay iyagu habeenkii ku riyoodaan way in cidu u yeedhisana maaha habraac baa jira goluhu uu leeyahay oo laado xeerosaad way kaasaa laysoo maraya qodobkiisa tobnaad baa qaba way horaan uga hadlay soomaad garan kaa markii isu maran xaq bay u leeyihiin inay iga qaadaan waa mid sifada rabcado khaladka ku yahan ku sheegay baarlamaanku wuu xidhnaa si sharciyada baan u xidhnay saddex maalmood baanu guddi qabannay oo shaqo ku maqnay baarlamaanko dhan baa isla gartay maaha waxaan iga gaar ahaa in saddexda maalmood la sugo waqtigana la siiyo guddida kadibna markay noo keenaan arrintaas aanu markaas aanu ka hadalno saddex maalmood isagoo xidhan maalinkaan xidhay habeenkeedii ayaa la weeraray adigu marka eeg su-aashaad weydiinaysid waxaad ka fekertaa haddii guddoomiyaha xil laga qaadayo maxaa xabadii iyo weerarka keenay iyo golaha ee golaha madoog maya golaha ma cid baa ka qabsatay dowladda mise dowladdu golaheedii baarlamaanka weeratay u weeraraysa eg waxyaabahaaswaxay kuu soo saaraya ilaan waxaana sharciyad ahay dabcan sife kasta ha ahaatee xildhibaanadu raalli ahaashahooda sida muuqata ayay u aqbaleen inay gacanta u taagaan in guddoomiyihii xilka laga qaado weliba waxaa ka mid ahaa xildhibaanka aad tiri madaxweynuhu su-aal weydiiyo ka carooday dadkii gacanta taaga kaas isagay u tahay isagay dhaawac u tahay anigu isaga gaar umaan difaacayn markaan maxay ahayd ka hadlayay arrintiisa laakiin waxaan difaacayay in xildhibaanadu institution ay yihiin marka la rabo in ay dembi galaan ama lasoo eedeeyana habraaca saxda loo soo maro kaasaan ku difaacayay soo maad garanin xaq baana u lahaa oo guddoomiyihii baarlamaankaan ah soo maad garanin laakiin isagu wuxuu anigu hab sharciya inaan ku difaaco ayaa ilaahay igaran siyaan fahmay iyo karaamadeeda iyo maskaxdeeda fahamsiisa isna hab sharci daraaca inuu gacanta igu taago ayaa garashadeedu sisiisay marka soomaad wax kuma wada ani walba kasi kortaga miyaydan wada soconayna markii hore labadiin miyaydan ahayn koox iska warqabto annagu baarlamaanko dhan baan wada soconayba baarlamaanko dhan baan wada soconay laakiin waxaanku yihi waxa dhacay eeg xoog baaba dhacay meeshiiba waa la weeraro xoog baa lagu qabsaday way caadiyan baarlamaanka puntland waxaa lagu xantaa in xilliyada heshiisyada dowladdu ay gasho ama maamulku uu galo la ansixinayo in ay wax meel loo saaro oo ay inta badan maaragtay shuruudahaasi ku xiraan misleenahay caqabadda ugu weyn taasay ahayd ha lacag baa la kala qaatay wax la qarin karaba maa way waxuna lama qariyo yaa kala qaatay lacagta waxaa kala qaatay baarlamaanka iyo dowladda baarlamaanka aduu ka mid ahay kun oo dollar baa la bixinayay markii aniga lai ridayay yaa la siinayay baxildhibaanada way xabadna waa lagu daray oo labaatankii waa laamini waayay marka xabadiyo labaatan baan wada socday marka dee taasaaba daliilu ah in xildhibaanadu dee wax meel loo saaraya daliiliyada taasaaba u ah waayo eg marka qadiyad iyo mas-uuliyad shacab xildhibaanadu kuma shaqeeyaane waxaad leedahay lacagtay ku shaqeeyan hadday ku shaqeeyaan baarlamaan aanu xidhnay oo sifo sharciya iyagu ay ugu codeeyeen oo aan ku xidhay doonistoodii iyo rabitaankoodii aan ku xidhay oo aan kala tashaday oo ay ila joogeen oo ay ila qaateen aan ku xidhay isaga oo xidhan inta la keeno lasoo ururiyo subaxdii hadhadee kamay codeeyeen sharci darro kama codeeyeen way taasaa dalila marka xildhibaanadu
lacagta ay fiirsheen ma fiirin mas-uuliyadda ma fiirin sharciyadna ma fiirin mas-uuliyadna ma fiirin lacagtaas ay fiiriyeen way eedaha lagu jeedinayo dadan dabiraada ma afkii gubanaya baan laga sheegay way eedaha lagu jeedinayo gudoomiye ahaan cabdixakiino waxaa ka mid ah in dowladda dhexe aad wakiil uga ahayd xiisadaha puntland qorshahaagu adiga iyo koox kaloo xildhibaanadana ay ahayd inaad ridaan madaxweynaha puntland deni maxaa kugu qasbay arrintaa niyow deni haddaan ridayno sagaal bilood baan wada joogno dowlad aniga ii wakiilatay tiri xiisad dalkaa nooga sameyna ma jirin dowlad ii wakiilatay inay madaxweynaha aan rido oo xilka ka qaadana ma jiro koostee dhaqdhaqaaqeeda laga arki lahaa way ma fahamtay mana ay jirin laakiin hal waajib igu abaa jira waajib waxaa igu ah aniga qarannimada soomaaliyeed inaan qof ka mid a ahay oo mas-uul ahay difaaceeda iyo ilaalinteeda waajib isaaran wey way ma fahamtay laakiin aan puntland dowlad soomaaliyeedna wax ma yeelin aniga intay ii soo martayna anigu wax ma yeelin haddii jirtana dee waa la arki lahaa adu haddii aad ogtahayna waad sheegi kartaa colantaa niyow khaladkii khaladkaas aad ka gashay dowladdaad mas-uuliyadda u haysay stateka ad u haysay adigoo dowladda ku raaligelinaya aday odhan kartaa ma jirinin laakiin waxay ahayd wax abuur been abuur la samaynayo midna waan ku sheegaya oonad ka tegin hadafida puntland lagu asaasay waxaa ugu weynaa ugu muhiimsanaa in dowlad soomaaliyeed lagu raadiyo marka tii lagu raadinaya in lagu cagagooyo marna dee aanu raalli kama dhan karo way ma aqbalin ayaa tiri mana ku qanacsanin sidii xilka laiga qaaday waxaad ogtahay sidoo kale in xasaanadaadii xildhibaannimona sidoo kale la laalay haddii aadan aqbalin maxay tahay tilaabada kale oo aad qaadaysaa iyo horta way kala gaal bay ahaayeen guddoomiyenimada qaadisteedu iyada dee habka sharci darrada abaa loo maray tii xildhibaannimadaada aygi kaadi qori bay ahayd iyo xabad baarlamaankii baa la weeraray ilaaladii baa lagu laayay habeennii baa lagu soo duulay cid haysato laga qabsaday ma jirin xoog baa lagu qabsaday xildhibaanadii baa lacag loo qeybiyey lasoo ururiyey soomaad garanay baarlamaankii oo xidhan baa sharci darro lagu furtay taasi sharci darro saasay ku noqotay waa tan ka soo sheekeeyey midda kale tan xasaanadda niyow xasaanadda anugu hadda ilaahay hadda ma fahamsana ujeedka laga leeyahay laakiin waxaan ku gabagabaynayaa sagaara bad ku kaadiday badda biyaheedu waa badan yihin soomaali waa u kaadiday intay tagtay bay ku kaadiday sagaaladuna ma kaadi badna marka waxaa layihi sagaaladaa badda ku kaadiday inaanay baddaa wasakhaynayn waa loogiyahe naceeduun bay bogatay naceedii bay bogatay waxaan u arkaa xasaanadda anigu awalba mas-uul baan ahaa waxaanba ku doodayay guddoomiyeena halkaa halkaa xubin kuwa soo fadhiisteen waxaa layiga qaaday fureynnimo iyo kawarnimo iyo inay nacoodii bogteen kaliyaynataa baan markaa wax tilaabahaad kula qaadaysana ma jiraan aniga oo tilaabo sidee macnaha haddii aadan ku qanacsanayn xilka qaadist maxay tahay tilaabada kale xigta tilaabada anigu mar kasta waxaan marayaa anaa waxaan cid ku eedaynayaa way nidaam sharci inaan la marin nidaam sharci baan marayaa way haddii nidaamka sharci wax lagu sixi waayana taasi markaa tala la fila ayaa jirto dadku dee isuma khasbana noo fasirta cid walbaa waxay matashaa degaan way dadka puntland isugu yimina waxay ahaayeen gobollo waagii hore isma khasbin way ismana soo raafin way iyagaa tale intay isugu yimaadeen waxay kala heleen inay wadistaan wax wadalahaanshihii ku heshiiyeen way haddii sharciyaddana dhabarka laga tuuro wax wadalahaanshahana dhabarka laga tuuro in gaar loo kala tashado ayay noqonayaad leedahay ayay noqonaysaa isla su-aashaas waxaan ku shaqaynaynaa wax diidayaana ma isla su-aashaas dhowaan dabcan waxaad og tahay in aad sheegtay inaad wadatashi ku aaday deegaanada sanaagbari iyo sidii maamul gaar ah loo dhisi lahaa taladaasi ma waxay kugu dhalatay markii aad la kulantay dhacdadii baarlamaanka maxaase kaaga hirgalay wadatashigaasi ilaa hadda dhacdadaasi anigu markaan gobolka tegey waxaa igu dhaliyay dareenka dadka markaan arkay dareenka shacabka iyo shacabka shucuurtiisa ayaa igu dhaliyay kadibna taasinaan manaj gareeyo baan ku qasbanaaday caradaada ahayd bcos maya cado igama muuqan hadalkaygii iyo hadalladaydii waa wada duuban yihiin shucuurka dadka inaan manaj gareeyo ayuu jeedkiisu isku beegay waxaana waxaa isku beegay dad ba anaa waan matelayay way matalaaddaan matelayana waxay u arkeen wadooyinka la maray in wadalahaanshihii iyo wax isku darsigii iyo sharciyaddiiba la lumiyey sax dadku marka taasay ilaashanayeen oo ay dhibsanayeen oo ka cadhaysnaayeen way maadaama mas-uulkoodii ugu sarreeyana ahaa siyaasigoodiina ahaa inaan manaj garayo waan ku khasbanaa tashi baa noogu baaqay tashigayguna laba qodob buu ahaa maan qalin waa duuban yahay puntland inay u baahan tahay badbaado way oo ay burbur waddadii burburka cagta saarta cid kasta mana oran gobolkaa keliya waxaan ku yihi cid kasta oo puntland burburkeeda uu dhibayo
أما وحيابها سدى وحوص عدان أي لبيسو إن ترى السقوط مادام بتدان اللي بداري تهدي له وايد بلان بيجو وح نغنيا إن تشيادتك أول سويم إلا كراتش وايد وحلاص عنا إن بشرت كسو جدا أي ولي باخوته بنتلان دقنهان هي سياسة هان انتبه ما هي ترى جدا أتكقبتو بدقائق السياسة ديت مركل جرة يبو سياسة دي هي لغة برتاي قبل سنة أكبري هي سول إيه ها إني طبعا مرك قار دي مرنا سومالي لا مرنا بنتلان ضد كي يوكل غيب سيه لي أرتا حنكون شيء جيا إلهي بعورت ما شكو بيرو بنتلان سومالي لاند وأول حيا ما ماذا سي هذا حماتي إسكش هيجا لما واحد لقى شيء واحد يهلي واحد حليه الله الله واحد والحليه لما يقرمون هنا إذا كوا حنا وقتها ما بهر كيس على إذا كوا يبعد عنه واحد عن إيه والله لو شيء خير يسم بانو ده حينا واي تعز أمريكا كينتين أنا مرة الله أنا أم وقنا وح معرتي فالح أرتى وحوي ضد كاس الوضع ما يرد بي وده حيا الوضع ما يردنا دنو هودن بيخو قال أنا مستحدا يوحيا أم وقتها ما شفته واي أنا سياسي أم با أم بالهو قال واي هذا يوحيا ويكم وقنا حي واي واحد يلي ديرة علي ديرة حرد قديك ورنا واحد تري شوف كي قال قبر استه واي هذا يوحوا هيان ويكم وقنا حي قبل الله واي هو مر باكم وقنا ها أي كائن وحوي قبتين باكم وقنا ها سمعت قرن يدك مر كي يقعد تعقبة أي شر عدي والله هان شيء أول ببين تلقي شيء جيي ودك اللي قوم أولي أنا ماشي كبحين واي تاسا مركا وحي كانتي ان اي دادكو كعان شعورك هذا نقع وعصوها هاي سياسيين تباقي اخوة ومستحد سياسية تاسا لغن كيقات قاركو يتباقي اخوة لغن انو ملوك انو لغن ملوك لغن باشا هذا كسو جديد قتل انو قدر سطي باقي باقي كوها مجرى باقي هذا وعدكو عو لغن انو قرم ماي واي بقرا ماي هذا هذا اي شيء كلو ورنك الهيول بها مقرق وتشوغا الهيول بها الكرت شوغا ورنك افتاح مو يك هذا مو لكن سياسيين تمستحدة هاريه دي وي تشوغ يعني يقول بس مستحدو هودي يضنو هودي باكو حلان واي لكن وحي يانا مستحدو هودي ما نيسا مركا الشعبين وانتو تشلو واي بطان سحيد دي ادنا لوايو يقول نتشلان وقوان قعلان كواسنا مستحدو هودي مركا هالكا سيقوف جام نيسا دبعا نقول لان دي بيالا اسكوت تغي ادادو حوضا قيب صدو واي واحد اوكتا مركي ادو حلكي لقا قادة كدي بقدومي ايالا دورتي اولي بباش هذا يديقان كا كسو جيد سو مرده كرنو كلية عبد الحكيم أم بعمشي كبحاي، ولي بمشي إيو هنانك وحوض قيبس بطلان كل سنة، واسديس. ليه هرتا أك وحو وحكي كل سنين سيدوا ده وح ومانديت. مانديت كنا وحصلك كوهايا شرعيات. وح إنا ذر والشرف يقيم الدري عند شرعيات العفان. كنا نسيب كنا صارتنا وحس وح لبض المركب معها، لكن وح معناها لو أبا هني لا تفيل ساعة. وشرعيادة من ديت كسرك كوهيو تاسي هداي من شكب حضو قف ميل شوغا وح قيمة لا قيمة لها قف ميل شوغا أما قف وح شيغانيا لا قيمة لها وي وح قف وح كوية هاي أما استيت وح كوية هاي أما وح لو شيغان كرا ومن ديت كليسيسي وصرك شرعيادة كوهيا هداي لبالا سمين شكب حان قف وح شيغاني أنا هداي وح ربا شيغان كرا وح قيمة لا قيمة لها قدو مياها هدا حلك هاي ميانو متلاد أود قيبسيجا بيلها كل سنة، وصن كفدين كرسيجا ديجان كات كسو جديد باش. أك عريقة. مس إنه وصل متلنا الآن مسنا تاني باش. أنا ما مسنا متل. ما متل باش. ما أفترق. سانو متل ما مسنا. واي. وحنا متلية. مركو شرعيات كوي معضو. سفة شرعية مركو كوي معضو. ما قعد واسطها. وما تركها. لكن سفة شرعية هذان وكوي مانين. ما متركها. واحد سي عدين دون توصل النقطة. ومدة لدي هي ومتيريا هدي دي بوتسان يدو اي اوغراتو او دي سيدا اي مارتي دي كوغشا هنا وي موقنيسا ومركا دي ومتيريا هدي تشطو نو حوي وعوادي وارتان كهلي ولا قيمة لها وانا ماشي ساس كتشو وديش غتي موقنيا وحنا دليل كوغا دليل دي شعورك دتك ودركيس يا شعبك واي سمعت قبل واي تاسها بكوف النبي هذا واحد سؤالي ودين كنت مع شعورك دتك وتدركيسي وذا هذه شو قال؟ هي دي بدها تشوف وحي وصوص سمان
annaga Puntland hadii sharciyadii la lumiyay oo gudoomiyaha sharciiga ahaa oo joogay sharci darro meesha kaga baxay admins waxa la bitaa Puntland annaga xaqeeyeena waay markaysi sariirada dibadda markay hadlaya way duubay Cabdi Xakeen Beesho Cabdi iyo Cali ayuu kala dooraneysa labada ninba adiga iyo gudoomiyaha kalaba deed Beesho ayad ka soo jeedaan Cabdi Cali ayuu kala jecel yihiin leedahay anuu hadda su'aashaas aad weydiin sitaa ma fahmin marka leedahay Beesho ma ku midaysna ma waxaad ula jeedaa anigu miyaan erin Beesho anay raacsantahay isaga lama aqoonsan wareysku iyo kan waxmaana adaan hadda ku weydiiyo maxay ahayd adaan dii waa jawaabteedii gudoomiye shucuur midaysan oo aniga aan ogahay in dadkaasu intay meel isugu yimaadeen iyagoo u dhan ay mowqifkaaga ku muujiyeen ma hayn marka laga tago dad goona gooni ah marka muuxaad qabtaa adigu inay Beesho adiga kugu daba faylan tahay ee aanay taageersanayn raacsanayn gudoomiyaha hadda jooga dadku siisaba doonisbuu ku hadlaa waxa fiican dadku doonisbuu ku hadlaa anigu ma hadlin haddaan hadlayna anigu cid qof gaara lama hadlin laakiin waxaan ka hadlayay wixii dhacay iyo sharci darrada way Beesho iyadaa hadashay baan ku yiri haday dabad joogtana iyadaa hadashay way haday guda joogtana iyadaa hadashay way waa maxay iyadaa marka ka qaadan kartaa waxay qabto way way maamul ka madax badanaan Puntland iyo Somaliland miyaad qorsheynaysaan inaad dhistaan oo aduguna aad rabtaa inaad u noqoto hogamiye anigu hogamiyenimo dooni maayo waxaan kuri badan eegaygu horan aan u sheegay wuxuu ahaa sixitaanka Puntland la wada leeyahay haddii la waayo waa la kala tashanayaa somaad garanin hadday Puntland taa usoo hogan weydo waa la kala tashanayaa haddaan sheegaynaa dadka awalba dad isu yimo gobol lacabay ahayn waa isku darsaday somaad garanin intii tiro kale heli kartaaba way tashanaysaa wax reebanna ma aha inay wax samaysato hogaan baad ka noqonaysaa iyadoo wax kale ummad badan baad dhulka joogto anugu hogaanimana hadda aan moogtahay meel igu xulannama jirto laakiin dadkaasaan ka mid ahay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Deni dadka qaar waxay ku eedeeyaan in ay ku gadaaman yihiin koox la yidhaahdo Aranjan oo taladii maroogsatay dad badan sida ay qabaan ma qabtaa fikirkaas adigu ha fasiraad naga sii kooxdaasi waa koox group ah waana kooxda hadda Puntland ka noqotay kooxda qawlaysatada ah ee ficiladan dadku ay shacbiyad shacabku dhibsanayaan oo dhan samaynaya soomaad garanay waxay kooxdaasi waa kooxdu ka hadlayay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gaas oo buugga ka qoray waa fayras Puntland muddo ku jiray haddeerna weli ku jira soomaad garanayn isuna arkay weliba hadda inay iyagu tan ay dhisteen Puntland baa dhisatay laakiin iyaga waxay soo arkaa inay dhisteen waxa marka iyaga fakarkoodii taageero u heeliyay madaxweynihii dadku doortay baa wuxuu aaminay inay iyagu dhisteen laakiin aan shacabka Puntland dhisan taasaa marka miisaankii wuxuun u yeeshay xaggooda kood madaxweynihii baa aaminay waxaana shacabka dhistay baarlamaankaana soo doortay shacabka matalaya shaqada iyagaa u dhiibay soomaad garan anuu dadkii dee waxaan ahaa taageersanaa soomaad garanay laakiin isagii baa wuxuu aaminay fikirkii ahaa inay nimankaasi dhiseen iyagaa qabay moogtahay fikirka way ku qanciyeen oo uu qaatay taasaa marka waxay keentay in miisaanku xaggoodii uu yeesho talada Puntland iyagu hadda ay xagga dambe u fadhiyaan oo marba dhinacay doonaan u rogayaan ama ay rumuudba ku hagayaan kan TV naladoo kale ay ku hagayaan marka waa koox jirta waana fayras dhibaatada Puntland ka jirtaana wayaga haddaan reer Puntland xal loo helin haddaan kooxda xal loo helinna Puntland wadadii burburka bay cagta saartay kamana soo noqon doonto hadday burbur tahay waana sii burburaysaa adugu ma ka mid ahayd xildhibaanadii codka siiyey madaxweynaha talada haddaay anigu ahaa dadkii dhisay baan ka mid ahaa codkaaga ka gudoomiye ahaan isagaa tiisa dadkii dhisay baan ahaa way kooxda aad sheegtay maxay tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan Puntland waxaa ka mid noo sheegi kartaa hal iyo labo waxay ku hayaan waa kooxda hortaagan in qaranimo Soomaaliyeed la helo waa kooxda hortaagan in ummadda talada
أي وحكو يالطو وكوح ده هرتاجن إن إنستيوشن ندو سيما ده حبنان أكرا شقيا واي وكوح ده وحوال باكور لسيسة مسلح هذا هو ده قاركا يدنو هو ده قاركا واي واما سنت شهال مقدشة أجوكتا محيطة مقدشة عاصمة دي دلك وانا فردقي دولة الصومالية أنا من الصومالية معنا سمعت قرني شو قلت يا دمرك معنى يا البضم بيسمين إنسان حولها سحتان كوان كوضع والله تشي هذا دتك قبل ذا دكان أو هالك شو جانا وان كوضع سمعت قرني وأنا دولة دي فردقي دي أو دي أنا من الصومالية معنا سمعت قرني حولها سر مركب شو جا أو أه تشي هذا دتك قبل ذاس كسر شيء ذا iya tashiyada dadka reer Puntland ee ka soo jeeda Puntland ba labadaba waan u joogaa way waxaan ugu maqaalaha in lagu wado safiirka Soomaaliya ee Eritrea arintaa ma jirtaa maya anuu safiir mana codsan dawladana ma weydiisan la imaan wado samad garanay mana doonaya kuma qanacsanayn waxaan ku qanacsanahay shaqo kale hadana ku sheegaya qaban maayaanu shaqadan qabanaya waa saxitaanka Puntland hadii la waayana walaa kala tashanaya oo tashiga iyo hawsha aan wadaan wadaya laba shaqo taa kaliya hadda qabanaya waa shaqada kaliya hadda u soo jeedo qarin maayo dadka waxaan u sheegaya dadka bay maqlaysa waxaan u sheegaya anuu hadda xil ma rabo dawladana ma soo raatan shaqada aan wadaya waa Puntland la wada leeyahay in la helo wixii dhacana dib loo saxo haddii la waayo waxa aan wadaya waxay tahay oo la og yahay in la kala tashado cid walba oo tala kale heli kartaana ay tashato yaa cidna ay soo khasbanayeen way sixitaankaas maxaa diidaya in inta deegaanka aad ku laabato Puntland caasimadii tagto halka aad ka soo bilowdo waaba ka biraaday sixitaanka baan hadal ka safar baan ku yimid waxaan ka waday gudaha waana laabanaysaa waana laabanaya way haddu aad leedahay way waxaad ogtahay hanaan dimuqraadiyadaha inay aado ayay rabtaa Puntland welina lama hirgelin taasi oo shacabku awood uma laha ilaahay hadda inay iyagu doortaan cid hoggaaminaysa maxay tahay caqabada hortaagan Puntland inay gaarto doorasho dadku ay go'aamiyaan caqabada hortaagan Puntland waxa weeye waa wax iska muuqda waa caqabada sababtay in koox yare hadba iyadu ay sii rabto wax u dhigto maamulkana gacanta ku haysa kaas ayaan marna ogolaanayn in Puntland dimuqraadiyad gaadho ma maamul kastoo soo maraad ula jeedaa kooxa qabsatay koox baa haysatay maamul kastoo soo maraad kaliya ma koox baa haysatay way kooxdaas uma maran diba fadhiday Soomaad qabowlada waliba aran iyagu labayba kiil labaad bay hadda marayaan iyagu way tii Cabdiwali ma haystaan leeyahay tii Farad ula jeedaa tii Farad haystaa way tan iyaga haysta marka waxyaabahaasi ma dhacayaan hadii dadku rabitaankoodu meesha iyo dowladdoodu timaado in kooxii meel dawo fadhiisto ma dhacayso dadku xisaab buu yeelanaya waa la sifinaya waa la ismucaaradaya maxay ahaydeen khaladka dawladdu gashay la sheegaya sabad garanay aan hebel baan iga bedelay meesha waa ka baxaysa hebel baan doonayno fikray ka soo horjeedo way ka baxaysa dimuqraadiyad furan meel noqonaysa horena uma dhicin haddeerta la sheegayo leeyahay waa la daahfurayna inay daah furmayso mulkiri waxaa lagtay Puntland waxaa ka jira saddex xaliga suudiib waxa lagaa ka jira xaliga suudiibka saddex ma dhaafo qolo saddexda qolo waa saddexda xisbi ay u arkaan inuu xaq yahay saddexda xisbi ma Puntland ka jira marka xisbi Puntland magac lahee la yiraahdo xisbi hebel ma ogine maxaad u leeyahay xisbi hebel ma jiro maxaad u leeyahay laakiin waxaan ku jira saddex xarig shudi ba jira saddex xarig saddexda xarigoon ma noo fasiri kartaa saddexda xarig ayuun ba ku meelaysta madaxnimada Puntland dad badan aan fahmayn inta iyo kaade ma cid baa fahmaysa cid hore u soo qabatay cid kale oo qabatay ma jirto ma qabaayil ka dulo jeeda waa qabaayil way Soomaad garanay cid kale oo qabatay oo madax ka noqotay Puntland ma jirto waana waxyaabaha keenaya ummadu hadda inay Puntland ka qanacdo Soomaad garanay dimuqraadiyad Puntland halkaasii hore uga joogtay way waxaa soo hadhatay hadda leeyahay wala dafray anaa aad baan la yaabana waxaan aad ula yaabana oo wax laga xishooda oo damiirka iyo aqliga sariimka ay diido inaan maantana wax ku hadlo ama maanta intaan wax sameeyo bari wax kale ku hadlo anigu Cabdixakiin madaxweyne dani waxa xogta wuxuu weeraray baarlamaankii xabad wuxuu ku bixiyay lacagtii ummadda sharci darro inuu ku rido guddoomiyaha baarlamaanka hantida ummaddeedii inuu isticmaalo way wuxuu ka xishoon waayey inuu maxay ahaydeenay wasifo sharciya maro oo xabadna iska daayo daanuushna iska daayo way waa madaxweyne waxyaabadan baa adeegsan kara
wuxuu ka xishoon waayay inuu ummadda ama adduunka ha noqoto international community-ga ama ummadda kale ha noqotay indhahooda ka duwa waxa uu sameynay oo farxumaa. Wuxuu sameeyey inuu ciddii hadashoo tirada waxaan akhrday inaada hadla xidho. Waxaad ogtahay hadda dad inay u xidhxidhan yihiin 20 cisho in gaadha bari inay u xidhxidhan yihiin odayaashii ugu waaweynaa ee dadka hormuudkiisa ee dhaqanka ahaa. Ninka nooca u dhaqmay waxaad kale ogtahay inuu har su'aal oo xildhibaan xaqul oo kii soo doortay weydiiyey uu ku sigtay inuu dildilaaco qarxaba. Waxaataa ba arrimaankii ka cararo in inta ka boodo dadama fasixin. Ninkii nooca ahaa oo waxaa samaynay inuu maanta yidhaahdo dimuqraadiyad baan daah furaya ilaah baan ku dhaartay waa wax laga xishooda. Waa wax qof ibnu aadanihi oo dhegihiisa iyo afkiisu ismaqlaya wuxuu ka xishooda baa nagiirata. Waayo sidee dimuqraadiyad ogolaya su'aal baaba dhibta ilaa dimuqraadiyadda lagu sheegaya waa axzaab afkaarta in lagu kala duwanaado dadku inay doodaan in la is-eedeeyo in la is-ifiyo in maxaa ahayd ina dowladda wax khilado la sheego in la istabagalo waa sidaas dimuqraadiyaddu. Ninka marka su'aal xamili kari waaye ama da shacabkiisii dhegaysan kari waaye waxay ka cabanayeen oo qancin kari waaye waa ila xidha kii hadlaba dimuqraadiyaddu maanta leeya waan daah furay oo sheeganayaa ma gaarsiin karaad qabtaa adugu waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin waxaan oran lahaa niyow xishood afkaagii dhagaha baas maqleen maalinku boosta ka soo degayay haddeera waxaa la soo gelayaa marona la hadla yaaba miidiya boosta maalinta ka soo degayay oo cabdiweli uu joogo oo madaxweyne ka furfuran oo waxa weeye ummaddu dee xor u tahay fakerkeedii iyo waxay aqbuto uu joogo ayuu wuxuu lahaa hebel iyo hebel baa la xidhay dadku way hadli karaan waa wuxuu ku hadlayo isagu maantana wax karuu leeyihin waa fiican qofka ibnu aadanka siyaasiga ahay inuu niyow qawlkiisa iyo ficilkiisa iswaafajiyo wixii shalay iyo wixii maantana isku dayay cadaqal inuu isu dhoweeyo marka waxaan leeyahay wax suurtagelayana maaha nin dimuqraadiyad ka dhixi karana maaha nin awooddeeda iyo kabaasatigeeradanina maaha waa nin dictatornimo u abuuran oo u samaysan marka been buu dadka u sheegaya. Aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland oo waraysi gaar ah siinaya TV Universal. Guddoomiye, aad baad u mahadsantay. Ramadan inshaa Allah.